kormeerka wasiiradan ay ku tageen deegaanada hoos timaada degmada Allahay Baday ee gobolka Gabeel ayaa ku qotomay sidii mas'uuliyiintan ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda deegaanka iyo baaxadda abaaraha ka jira korintiyani gaarin wasiiradan ee degmada Allahay Baday waxa lugtii ugu horeysay kormeerkooda ay ku mareen deegaanka qadawga waa ruud daaqsimad ka tirsan degmada Allahay Baday halkaasii ay kala kulmeen xaruf baahsan oo loo geystay deegaanka iyadoo si aan loo midaan dayin loo jaray dhirtii qoyanayd qaar kamid odayaasha deegaanka qadawga ayaa waftiga wasiirada ahi markay halkaasii gaareen uga warramay baaxadda abaarada daran oo ka jira halkaas iyagoo sheegay in abaarahan saameyn xun ku yeesheen xoolihii ay dhaqan jireen fadhiye yusuf ciise suudhaha wasaaradda deegaanka gobolka gabeel ee yooduna kormeerka ku yeelaysay wasiiradan ayaa sheegtay in dhibaato baaxad weyn oo xagga deegaanka ay ka jirto gobolka gabeel taasoo sababtay abaaro ba'an oo gobolka soo wajahay marwo shukri xaaji ismaaciil baandare wasiirka deegaanka iyo horumarinta rimiga soomaaliland iyo mudane maxamed awdahi ibraahim wasiirka beeraha soomaaliland halkaas ka hadlay ayaa dareen damqasho leh ka bixiyay xaalufinta deegaanka loo geystay iyagoo sheegay in damqashadii deegaanka ee dadku meesha ka baxday taasina ay sababtay inay yimaadaan xaaluf iyo abaaro daran oo la mahadin dhulkiimee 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 waa maxay dadkan aad moodo diirta dadkiiba diir bay noqdeen diir saa wuxuu xubsanaysay dadkiiba noqdeen qofna aanu damiir lahayn xagee xooluhu tagay wataa lo'da aanu soo dhaafayne ummadda soomaaliland waxaan leeyahay bal idinku dhulkaa eega bal idinku dhulkaa eega oo hadhowtana waxa weeye abaar baa jirta odol walbaa jira ummaddii way baktiyaysaa dhulkiina waa ka sidaa loo gelaayo markaanu ku soo baxnayna way yaaceen oo way baxsadeen taas waxay ku tusaysaa in ay u baahan yihiin gacan adag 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 lagu wax lagaga qabto waxay ku tusaysaa taasi gacan adag in wax lagaga qabto in qadowga loo soo jeesto un ummadda xasuuqday maanta dhirtii ee iyagoo oodanaya dhinacna ka xasuuqaya dhinacna dhuxusha ka shidaaya ee ka iibinaya in gacan adag lagu qabto oo xukunka la geeyo maxkamada la saaro bay u baahan yihiin annaguka wasaarad ahaan wasaaradda beeraha iyo annagua waanu ku soo noqonaynaa waanaanu ka wada shaqaynaynaa haddii ilaahay nafta nagu simo waxaan rajaynayaa insha allaahu inaynu isku wada tagno oo hadday beer tahay iyo hadday deegaan tahayba iyo hadday authority kale dowladda tahayba in wax laga qabto dhirta inta keliya ay nagu hadhay inayna oolin waxa weeye geedkaasi waxaa laga yaabaa inuu ilaa soddon sano inuu heerkaa ku gaadhay waxaana lagu gooyey daqiiqada wax ka yar ayaa dhulka lagu soo dhigay dhirtaa faraha badan leh ee adarkaysaan weeyey waxa laga manaafacdayaana ayna jirin marka haddaan deg deg wax looga qaban intaasi kadib wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo beeraha soomaaliland waxa ay u gudbiyeen degmada Allahay Baday halkaasi u soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen mas-uuliyiinta degmadaasi mudane cabdi daawuud gudoomiyaha degmada Allahay Baday ee gobolka gabeel ee waftiga wasiirada marka ay gaareen halkaasi la hadlay ayaa ka warramay baaxadda xaalufka iyo nabaadguurka daran ee ka jira degmada Allahay Baday isagoo hoosta ka xariiqay waxyaabaha sababta oo xaalufkaas gabagabadii wasiiradan waxay kormeer ku soo mareen ceelka ay biyaha ka hesho degmada Allahay Baday oo duba habeen lagu samaynayo iyo beeraha wax soo saarka ee degmadaasi